sida dhul gariirku oo ah masiibo dabiici ah oo dhir rabaani ah aan wax binaadam samaystaan iyo de wixii horaba de ugu yaala ma dhir ha noqoto ama sida dhul gariirku dhulka saameynta xun ugu yeesho ayaa aniguna waxaan u bixiyay hoggaan gariir haddii dhul gariirku dhulka waxaan oogada dhulka saaran uu burburiyo hoggaan gariirkuna wuxuu burburiyaa midnimada wuxuu burburiyaa tacabka dadka sidoo kale wuxuu burburiyaa niyad wanaagga dadka wuxuu burburiyaa rajada wuxuu burburiyaa daacadda is-ahaanshaha iyo lahaanshaha dadka rajada dadka wuxuu abuuraa nugeyl dadka soo dhex gala bulshada markaa dhisan soomaalilan waxaa ku dhacay waxa loo yaqaana hoggaan gariir halkii ay ahayd in lala xisaabtamo halkii ahayd in la wax la weydiiyo halkii ahayd inay qaadato ciidi khaladkii dhacay ayaa dadkii waxa lagu mashquuliyey subxaanaka yaa cadiim waxa dadkii lagu mashquuliyey in la abaabulo issoo baxiyo lagu taageero waxaan taageerana ciidanka qaranka ciidanka qaranku waxa weeyaan waa institution dhisan oo jiray hase yeeshee dhibta ku timi xaggee ka timi sidee u timi maxaa keenay xukuumaddu marka dambe waxa ay ku galgalatay ka dhigatay foodsaaro ama sabab ciidanka waa la soo raray ciidanka intaa leeg marka lasoo rarayo sidee baa loo soo rarayay farsamo ahaan marka waxa weeyaan afrikaanka waxa aada iyo aada ugu adag waxa aada ugu adag madaxdooda inay khaladka qaataan inay dadka raalli geliyaan inay mujtamaca u sheegaan inay ku fashilmeen waxa kii baa weliba dadka sii abaabulayo oo doonaya inuu qiiqa isku qariyo marka hoggaan gariir waa aafo man mid ah oo dhibaatooyinka dadku sameeya waana dhibaato soomaaliland ku dhacda iyadoo marka horeba dagaalku nasiib darro ahaa oo dagaalku ay dowladdu dagaalkula jirtay dad reer soomaaliland ah la qancin kari waayey saamigay xaq u lahaayeen aan helin saluug muddo dheer tirsanayay haddaduna aan soomaaliland mayaani ku qanacsanaanba laakiin in lagu qanciyo waayo maadaama dadkiisi yihiin oo isla meeshii ku yaallaan juqraafikal marka la eegana soomaaliland waxa weeyaan iyada koonfurta soomaaliya markii jimhuur labadii isku biiray dhinac xirta marka la eegayo dee waxa weeyaan deegaankan sool sanaag intan waa soomaaliland bay ku jiraan marka dadki xitaa daa qadiid ahaan aanay doonin aanay ku qanacsanayn soomaaliland iyo siduu ku socdaan xaggee ka timi waa dhibaato hoggaan gariirku sabab u yahay marka dadkii baa weli lasii waalaya halkii dadkii hadii runta loo sheego la yidhaahdo xagguu hoggaan gariirku ka yimi ayaa weli subxaanaka yaa cadiim halkii riwaayaddii allahu naxariistay abwaan xasan qawdheen ee ahayd annagoo waalan waagu noo beri waa riwaayad soomaaliland markaad ka tagtaba soomaali oo dhan sida imika xaaladeedu tahay annagoo waalan waagu noo beri ilaahu hana waali waxayad khaladka dhacay in ciid qaadato in khaladka laga xisaabtamo hase yeeshee weliba in tuuto lasoo xidho waxaweyn ciidanka qaranka aanu taageeraynaa ciidanka qaranka ciddii jabisay waxaad in lala xisaabtamo waxaad ummadda inay raalligelin siiso waxaad in ummadda ina ay cafis weydiisato hase yeeshee weliba iyagiiba isla sii saxan iyagii baa weliba dadkii abaabulaya iyagii baa weli caadifad iyo dadkii kusii dhex wada
المشكلات كله مركا خالد كده عاون العيد قاضته